taliska ciidanka booliska ee Soomaaliland oo shir jiraayad ku qabtay magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka hadleen hawlgal ay ku qabteen maandooliyasha noocyadeeda kala duwan ee ka mid yihiin qaadka iyo waliba xashiishada kuwaas oo loo gudbinayay maxaabiista ku xidhan qaar ka mid ah jeelasha magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bisha August waxay ciidanka bilays isagoo ciidanka bilaysku habeenyo maalba ku jira heegan oo ka hawlgelaya sugayna nabadgelyada iyo amniga sidoo kalena la dagaalamaya mukhaadaraadka dhammaan gobolladana hawlgalkaasi uu ka socdo ciidanka bilaysku waxay ku guuleysteen maanta xidmooyinka qaadka ee halkan yaalla xasiisada ayaa ku dhex jiray xasiisadaasoo loogu talagalay in loo gudbiyo xabsiga oo daarada jeelka weyn ee qaranka looga tuuro daarada kadibna ciidanka biliiska ee roondada ee amniga sugayay magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay waxaana lagu hayaa labadii eedaysane gacanta ciidanka ayay ku jiraan sharcigana loo horkeenayaa haddii Ilaahay ka dhigo sidoo kale ciidanka biliiska laba saldhig oo ka mid waxay ku guuleysteen inay qabtaan xasiisado iyo daroogooyin baca lagu soo xidhay oo raasinka maxaabiista la soo hoosgeliyey taana ciidamada aad baan ugu ammaanayaa oo way ku guuleysteen waana laba saldhig oo ka mid ah saldhigyada guud ee ciidanka dadweynaha iyo shacabiga reer Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa meel kasta oo ay ku tuumaan ama ku arkaan daroogada oo mustaqbalkii ummaddeenna iyo dhalinyaradeenna baabi'inaysa inay soo sheegaan ciidan gaar ah oo tababaran oo u taabaran oo habeenii maalinaan seexan baa jira oo hawshaa ku jira kuwaasaa ka shaqaysanaya waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidanka la soo socodsiiyaan meel kasta oo daroogooyinka ama xasadaha iyo wax la mida lagu tuumo iyo khamriba wa mahadsantihin.